wax ka baro taariikhda Nabi Ciise calayhi salaam. Nabi Ciise calayhi salaam magaciisu waa Ciisa ibnu Maryam bintu Cimraan. Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu quraankiisa ku sheegay in reer Cimraan uu ka doortay dadka oo dhan. dad waxay ahaayeen awliya ah oo saalixiin ah. Cimraan waxaa la yiraahdaa wuxuu ahaa adoon saalix ah, wuxuu imaam u ahaa oo uu tutun jiray reer bani Israa'iil xilligii Nabi Zakariya calayhi salaam. Cimraan wuxuu qabay gabar la yiraahdo Xanna markii ay qaaday uurka Maryam ayaa waxay nadar ku gashay in haddii wiil uu u dhasho wiilkaas ay u hibayn doonto khidmadda guriga Allah subxaanahu wa ta'aala. laakiin markii ay dhashay ayay waxay aragtay inay gabar dhashay. gabadhii waxaa lagu magacaabay Maryam maadaama nadarkii ay gashay kama aysan bixin ee waxay tagtay masaajidka Al-Aqsa. waxay ugu tagtay Nabi Zakariya calayhi salaam iyo dad kale oo cibaado reer bani Israa'iil ah. markaasay waxay weydiisatay in ay iska soo saaraan qof kafaala qaada Maryam. aabaheed Cimraanna markaas ay dhalanayso ma uusan noolayn ee horteed ayuu geeriyooday. iyagoo og makaanada uu ku lahaa Cimraan agtooda iyo adoon saalixa inuu ahaa ayay waxay u kala tartameen qofkii kafaala qaadi lahaa Maryam oo mas'uuliyaddeeda la wareegi lahaa. dadka ku tartamaya oo isku qabsanaya waxaa ka mid ah Nabi Zakariya calayhi salaam. si ay u kala baxaan ayaa waxay samaysteen in ay turtaan bakhtiye nasiibkii waxaa ku guulaystay Nabi Zakariya calayhi salaam inuu isagu kafaala qaado oo mas'uuliyadda Maryam isaga ay u soo wareegto. Nabi Zakariya calayhi salaam sidii ayuu mas'uuliyaddeedii ku qaaday, isaga ayaa soo koriyey, isaga ayaa ka warqabay. waxaa la yiraahdaa mixraab yar oo ay lahayd ayuu ugu imaan jiray si uu cunto iyo raashin iyo uga warqabo ugu keeno. mar walba uu u yimaado uu soo booqdo wuxuu agteeda ka heli jiray miro iyo fawaakih waqtigii loogu talagalay aanan gaarin. markaasuu weydiiyey, wuxuu oran jiray, Maryamay yaa ku keenay mirahan? markaasay waxay oran jirtay Allah subxaanahu wa ta'aala xaggiisa ayay ka yimaadeen. Maryam muddo markii ay ka soo wareegtay ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxay damacday inay ka soo qubaysato dhiig caado ah. meel waxay tagtay xoogaa durugsan. meeshii markii ay tagtay ayaa waxaa u yimid malaku Jibriil oo iska soo dhigay qof bini aadan ah. markaasay markay aragtay bay ku naxday. markaasay waxay ku tiri, Ilaahay ayaan kaa magan galay haddii aad tahay mid Allah subxaanahu wa ta'aala ka cabsanaya. malaku Jibriil calayhi salaam wuu dejiyey. wuxuu yidhi, waxaan ahay rasuul iyo maasanja Allah subxaanahu wa ta'aala xaggiisa ka socda oona u socda inuu kuu hibeeyo wiil daahir ah oo naqi ah oo saalix ah. markaasay intay yaabtay bay waxay tiri, seebuu wiil aniga iigu dhalanayaa anigoon la iqabin kana mid ahayn dumarka jirkooda iibsada? malaku Jibriil wuxuu ugu jawaabay, Allah subxaanahu wa ta'aala wax walba way u fudud yihiin. wuxuuna wiilkaas Allah subxaanahu wa ta'aala dadka uga dhigi doonaa naxariis iyo calaamad iyo mucjizo. markaasaa waxaa la yidhaahdaa maradeeda geeskeeda ayuu neef yar kaga afuufay. neeftii baa waxay tagtay riximkeeda. saas ayay ku qaaday Nabi Ciise calayhi salaam uurkiisii. Maryam waa ay soo tagtay, waxay ku soo noqotay mixraabkeedii. muddo ayaa ka soo wareegtay. waxaa ka soo muuqday calaamadihii uurka. caloosheedii baa xoogaa soo weynaatay. nin ay ilmo adeer ahaayeen oo la oran jiray Yuusuf an-Najjaar oo markaa masaajidka joogay ayaa arkay oo dareemay. markaasuu intuu u tegey buu wuxuu weydiiyey su'aal sarbeeba. wuxuu ku yidhi, Maryamay, geed ma soo bixi karaa iyadoon miro dhulka la gelin oo aan la beerin? markaasay waxay tidhi, haa, oo geedkii u horreeyeyba yaa soo saaray. markaasuu haddana xoogaa wuu soo dhaadhacay oo wuxuu ku yidhi, Maryanay, ilmo ma dhalan karaa nin la'aan iyadoon laba qof aysan isku tegin? ilmo carruura uur ma geli karaayo ma dhalan karaa? markaasay waxay tidhi, haa, wuu dhalan karaa, oo waxaaba saa ku dhashay Nebi Aadam calayhi salaam. hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn. markaasuu toos u weydiiyey, wuxuu yidhi, uurkan muxuu yahay? xaggee baad ka keentay ilmahan? yuusuf wuxuu ahaa nin taqi ah oo caabida Allah subxaanahu wa ta'aala qudraddiisa aaminsan. sheekadii sidii ay u dhacday ayay uga sheekaysay, waana uu fahmay, waana uu aaminay. Maryam waxaa la gaaray xilligii ay foolan lahayd. fooshii iyo xanuunkii markii ay dareentay ayay waxay la hoos tagtay geed timir ah. xanuunkii markii uu qabtay iyadoo ka welwelsan oo ka baqaysa hadhow dadku waxa ay dhihi doonaan ayaa waxay tidhi, Ilaahay oo maan dhinto inta waxaani aysan dhicin oo aan noqdo wax la iska tuuro oo la iska ilaawo. malaku Jibriil oo la talinaya oo caawinaya ayaa hoosteeda ka hadlaya. wuxuu ku yidhi, Allah subxaanahu wa ta'aala hoostaada wuxuu dareeriyey il biyo ah. biyahaas ka cab,
korkaagana laanta kaa sarraysa soo jiid, waxaa kaaga soo dhacaysa timir qoyan, timirtaana cun, ilmahaagana ku indhaboogso. magaalada markii aad tagtid dadka waxba ha la hadlina, waxaad ku tidhaahdaa allah subxaana wa tacaala ayaan u soomay, mana hadli doona maanta, ee la hadla wiilkayga la hadla. markay reer bani israa'iil ula timid ayay ku inkireenoo waxay yidhaahdeen, maryane waxaad noola timid. hooyadaa ma ahayn dumarka jidhkooda ka ganacsada, aabbahaana nin wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa. maryam waxba lama aysan hadlin, isaga ayay farta ugu fiiqday nebi ciise calayhi salaam, isagoo ilmo yar ah oo dhabta ay ku waddo. markaasay waxay yidhaahdeen, ma ilmo yar baad annaga hadda farta noogu fiiqaysaa oo aad doonaysaa inaan la hadalno? markaasuu nebi ciise calayhi salaam intuu hadlay buu wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay addoonkii allah subxaana wa tacaala, wuxuuna iga dhigay nebi. wuxuu allah subxaana wa tacaala ii dardaarmay salaadda iyo sakada inta aan noolahay, iyo inaan baarri u noqdo hooyaday, igamana dhigin mid shaqi ah oo jabbaar ah. waxaa nabad ay ii sugnaatay maalinkii aan dhashay, iyo maalinka aan dhiman doono, iyo maalinka la isoo saari doono.